kooxdaalka tagta in talaabo laga qaado oo iyagoo maqan weli wala xukumo hantidooda la wareego. xisbiga ah mucaaradka ucid ayaa waxa uu soo dhaweeyey xeerkii maalintii shalay ahayd uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa inay mamnuuc tahay ka qaybgalka siyaasiyadda Soomaaliya. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer Faisal Cali Xuseen oo si gaar ah ugu waramay telefishinka caalamiga CBA ayaa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaanba hore ay ugu baaqeen in wax laga qabto hantidoodana lala wareego siyaasiyiinta u dhashay Soomaaliland ee ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هرتواد دي طلابة في عنا هر لو قاضي لكن أنا أقول مركز توا حسب عدالة دريور كوان موقف كوحها إن كوحل هالكاتكتا إن طلابة لغا قاضو أو يغو مقاولي ولا حكمه هنتي دون اللي وريكو هنتي دون اللي وريكو يغو مقان إلا حكمه مقا ونص ودي برتن قال استاجا ولكن الشرعي لما ما يسترين وحيدان الحكومة يعني أوري الدم يقول كتشنا ولا يقان ما يشي تجين وين الشيء كان هي هان ما كان وحوي إن محكمة الصالة وي إن لودي جمع عليه محكمة بعد إن صار يدونا ما حوي إن محكمة الصالة هنتي دول اللي وريجة كي ساس أنا كتر لها لكن وطلابه ده خرا الله قادم في عنده الحمد لله رب العالمين. gudoomiye idinku kaahan maxay soo jeedin lahaydeen qodobkee in maxay lagu kordhiyaa oran lahaydeen maadaama aad leedahay wax ka dhiman taa waxa ay horta waa mid in baarkan la keenay baarlamaanka laga resolution laga soo saara in marka hore baarlamaanka joojiyay baarlamaanka laga ansixiyay ahayd laakiin digirtaadu madaxweynuhu soo qaaday qudrada waa sharci laakiin waxa uu fiican in la adkaystay oo la hanjabinay in lagu dhaqaaqo maxkamad la keenay mid mid hadda waa loo yaqaanay waraysigan ayuu CBA TV siiyey gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe isagoo shir gudoominaya shir saaka Hotel Monte Royal uga furmay hoggaanka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid Ahmed Saki Ibrahim telefishinka caalamiga CBA Hargeysa. hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.